gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo la hadlay Africa Cable TV ayaa waxa uu ka warbixiyay ilaa 4 qof oo gaajo iyo haraad ugu dhintay deegaanka hoostaga gobolka Hiiraan waxana uu sheegay in xilligan ay wadaan gurmad ku aadan sidii dadkaasi loo caawin lahaa waa dadka ku soo cararay ama ku soo barakacay magaalada Beledweyne ayay ahaayeen oo kaamanka ama ay yidhiin qaarkood ayay ku digeen marka hadee ay yidhiin marka hadee dabcan waa ka taqaanaa dadka hadee soo barakacay dadkii waa iska farabadan yihiin ay yidhiin aad u farabadan yihiin ilaa tirakoob yacni waxaan ka tagaasamay ilaa 9,700 oo hadda ay sii marayso tirada ay sii socoto marka ay yidhiin qaarkood ayaa dhimasha ka dhacday marka kaamku yaal huladaag iyo IGP yaal hurdaa IGP yaal yani xaafada kuushi marka hadee marka xaqiijin oo dabagal aan ku sameeyeen waxaan ogaanay inay marka dadkaas ay gaajo dadka u dhinteen taasi marka go'aan ayuu qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo tan degmadaba insha Allah hadda waxaan bilaawnay barnaamij quudis ayaan bilaawnay oo hadda socdo oo marka ilaa hadda lix IGP ayaa hadda quudinteeda aan bilaawnay ilaa maanta 14 aan wadnaa waan gartay mudane gudoomiye maxay taraysaa dadka marka ay gaajada u dhintaan inaad gargaar la aadaan iyadoo inta ay nool yihiin oo ay gargaarka u baahan yihiin aad kala baqaylaysaan aad gargaar gaarsiisaan aad iyo aad umaasa taa meel hadda magaalada ka baxsanay ahayd magaalada way ka baxsanayd haddii dadkii waxa waaye ma kaamankii ay gudiyay oo aad u farabatay dadkii oo buuxa ka batay yacni marka soo aragay xumeeraan sidii dirin waa la socday marka dadka hadda waxa waaye waa dad yacni marka aqal ahaan ay ka yimid meelaha kore ka yimid yacni dadkii reer Hiiraanka la yaqaanay ma ahayn maxaa yeelay dadka reer Hiiraanka badanaa waxa ama qaraabo ama eel baa lagu cararaya laakiin qofkii mesela meel fog fog kasoo baxay ama kasoo cararay ama ka yimid ama bakoorkii ama tegan ka yimid ama xataa deegaanada reer Hiiraan laakiin deegaanada fog fog ama ceer cali oo kale ka yimid ama halgan oo kale ka yimid haddee dadkii magaaladii ma yaqaanaan waa xoolo dhaqatay ahaayeen marka dee meeshii ay gudiyay aroodi yimid meeshii maalmada buuxa marka dhibaatada halkaas ka dhacday marka hadda wuxuu dhacay waa dhacay qadarada ama shaafacna laakiin hadda waxaan sameeyay ka hortag aan sameeyay waxay dalka keentay marka in barnaamijkan degdeg ah emergency ah gobolka lagu gaaraa magaalada Beledweyne la geliyo oo hadda barnaamij emergency ka socda oo qoomin ah oo marka waxaan aragay inay taafareenta oo ku yimaada ay xagga maamulka ka soo gala goba magaalada Beledweyne ka soo gala iyo tabarucaad kale oo ganacsatadii iyo dad yacni ma gaartay aanu qeyr ah wuxuu dadana la isku dabaray waxa go'aan uu gaaray in marka meelaha dardaran markaas uu ogaanay ilaa hadda yacni ma gaartay 1200 qoys ayaa hadda dadkii aan ogaanay markay xoolaha marka xaaladda qiimeeyay wuxuu jilicsanaa iyo wuxuu yidhi jooran ayaan hadda qoodin u bilaawnay waana tusay soconaya hadda oo ay tusay soconaya marka lama dhihi kara maxaa loo ogaaba iyo maxay u dhacday lama dhihi kara waa la tusay waa tusay kartaa marka dadkii dad cusub ay ahaayeen oo dad yacni magaalada joog ama magaalada uu yaqaanay meel aad iyo aad u maasan tahay lacago gaaraya ilaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle loogu deeqay 75,000 oo kamid ah gobolka Hiiraan inay leedahay ayaa la sheegay lacagahaasi xageed geyseen haddii maalin walba cabashadu dadka ay soo baxayso oo aan la sheegaynba dad yacni lacagtani aad gaarsiiseen oo ka mahad celiyey lacagtaasi anaga maamulka ayaa tii hore tan dambe la sheegay iyo dad dambe la sheegay wiil ma soo gaarin laakiin tii hore maamulka kuma soo dhicin gacantiisa dowlad goboleed Hirshabeelle waxay ku soo hagaajiyeen guddigii Hirshabeelle ayay magacaabeen dowlad goboleed ay ku soo hagaajiyeen guddigiina hadda wax waa dee maamulkii ay ku soo gudbiyeen malaha ayaga ayaa hawshii maamulay waxayna noo sheegeen inay biyo dhaamis iyo waxyaalaha isku sameeyay ay ku sameeyay ay ku qabteen ay noo sheegeen hadda annaga hadda hool laga madax banaan waa war annaga shaqo qoreenay ma maxaa yeelay mar haddii maamulka ugu soo hagaajiyeen oo guddoomiyaha gobolka ugu soo hagaajiyeen ama xafiiskii arrimaha bulshada gobolka ugu soo hagaajiyeen ama degmada ugu soo hagaajiyeen hadda dabcan farajinin ma sameyn kara hadaan la hadalno qoladu waxay leedahay annaga lagu soo hagaajiyay annaga maamuleyno ayagana maamul waxayna soo gaartay inay degmooyinka afarta ka kooban ay 10 siiyeen wixii kalena diiraamis ay ku sameeyeen laakiin weli ilaa hadda wax sax ah oo official ah oo xafiiskeedu og yahay ama xafiiska gudoomiyaha gobolka og yahay oo official hadda ma hayno waa ayagaa maamulay marka middaasna waxaan leenahay hadda mashiinka dambe inay sadbixin oo waxa la keenayo maamulka lagu soo hagaajiyo maamulka waa la dhaqaatin karaa maamulka waa la kontrooli karaa madaxda laga saray taa kontrooli karto marka anaga xafiisyada wax soo gaaraana mas-uuliyadda qaadi karna laakiin waxaana xafiisyada soo gaara ama lagu soo dhiibaa mas-uuliyadooda ma qaadi karno taas marka runtii soo dhiibtay iyo qoladii loo soo dhiibay ayaa laga wareysan doona hadii la ilaalo laakiin waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeyo mas-uuliyadda gobolka anagana saaran tahay yacni gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada gobolku saaran yahay waxa imaanaya inaan ogaado hay-adaha safarkan hadda kulan gooni la qaadanay waxaana ku balanay in wax kasta ay qabanayaan
guddi gaaro anna madax waayo gudoomiyaha golka oo magacaabay ayaa la sameeyey haddana qoodintaasa hadda wadnaa meel fiican ayna noo maraysaa haddii ilaahyaado insha allah wixii hore u dhacayna waa ka koomameynaynaa waayo waa nasiib darro in magaalada dalada gudaheeda maareynaheeda dad ee gaada ugu dhintaa nasiib darro inay u tahay haddii waa la isdaba qabanay oo hadda qoodin aan bilaawnay oo degdeg aan bilaawnay hawshan aad meel fiican ay maraysaa si fiican ay u socoto.